wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed oo uu helinayo maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabayn, halkaas oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ay dayactir ballaaran ka wado. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: halkan u joognaa dayactirka wadada u dhexaysa Hargeysa iyo Kalabayn, wadadaas oo dhererkeedu dhan yahay 4-6 kilomitir, muddada soconaysaana ay tahay muddo 4 weega. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda wadooyinka RDA, isla markaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay wadadani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: sida madaxdii iga horreysay ay sheegtay, waxaynu maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno wadada Hargeysa Kalabayn oo 4-6 kilomitir ah. Sida dadka oo dhami la socdaan, wadadan xilli hore la dhisay oo 4 sano ku dhowdhow ama dhowr 3 sano ah, marka waa iska caadi in wadadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada wadooyinka godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabayn. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo anagii dhammaystiray wado wanaagsan inta ka sokaysa. Wadadu sida kale way fiicantay, laakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybta lagu dayactirayo oo midowga yaro bay fanka bixinayso oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabayn, hal yar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horeynaya imkaanu dawadna in godadka lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo socodka ku haya shilal badanna keenay, sida la wada ogyahay. Marka 4-6 kilomitir ba 4 weeg baan ku dhammaystiri doonaa haddii la ka dhigo. Waxaa kale wasiirka ayaa ka hadlay wadadii Ceerigaabo iyo halka ay ku dambeysay. Wadada Ceerigaabo iyo in badan dadku ka hadlana, iyadana iminka waxaa la ogyahay in 300 kilomitir ba isku xidhmeen, oo iminka meel ka mid a oo aan dhammays wax laga qabanay aanay jirin. Daamurkiina uu isaguna soo socdo, laakiin waxaa la dhammaystiray ay tahay wadadii Carakaabada ahayd oo iska laamiyaho haddii roobdo iyo haddii aanu diinba si qurux badan loo marayo. Gawaadhidu markay laamiga maraysa iyo markay iyada maraysa isku kiilomitir ku soconayaan. Saraar iyo dhulka yaqaanay inay buska looga waashay, gaadhigu 120 kilomitir ku soconaya. Waa waxqabadkii xukuumadda uu madaxweynaha Axmed Siilaaye hogaaminayo. Tafe Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.